إن لله ما أخذه وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. يريد واحد لكن وايك الحنون بدانت هاي رمتي ما أنت وحنا بحنين قالي أه أو من هنا دمي ليها قالي كو أه نين ما مرا أخيار أه أفقابا إذا بدن أخلاق بدن عبادة بدن رمتي قيس وح أن كنت المامي كرو وما أنت أنس ليه كرو رمتي وحان ليه كرا وانكي وقوة ناكسنا ما مرا ميديا غار هادوسن كان أول سنة هنا كان لبعض أيوة ها runtii waa ka wada naxnay geeridiisa waana wada saameysay ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waa sax u dhigo jannatul firdowsna uu ka waraabiyo runtii arxan laawihi dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin aan asigu farax ugu dhigan ayuu maanta yowmal qiyaama la iimaanaa oo uu weydiin doono warniyo maxaa igu dishay runtii cabdifitaax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abaara bacda maghrib camal waxaan ballansaneen in isla xalay uu geeriyo Allah u naxariistay sagaalka fidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi Agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidi dhamaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabki meedhihi dalka iyo sheekh waxa ay amniga dalka iyo nimankan cadawga ah sida la isaga dhicin laha marka runtii geeridu kula tashamayso qof walba anaga naga mid ah saameynaysa meesha maanta la keenay qaysina qof walba anaga kamid la keenaya runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala anaga noo dirayo marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo amal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allah ta'ala anaga Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu sagaashisna fidnaan cadi fitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo kulliba maalin uu tagi lahaa maalinta mesh ku akeed marka Ilaahay ha u raxmado raga iga dambeeyay doon insha Allah ta'ala aad fidax inta ka aqaanay waxaan isbaranay 2012 ka umreena xurmo waagaas joogay radio xurmo joogay waagaas isbaranayne maalin asiga qof isaysan ma arag maalin asiga laba dacwoonaa ma arag wallahi billahi tallahi ma ku amaanay asoo maalin qof isaysan ku ma arag runtii nin fiican edeb leh akhlaaq leh af gaaban u aha laakiin qof walba wanaagsan Ilaahay subhanahu wa ta'ala naga jecelanaay aad fidax qays inuu nin fiican ahaay waxa ku ogaan kartaan oo cadeen u ah intaano makhluuqa kama soo qayb gashan duugtiis qofki adduunka laga jecel yahay aasamada laga jecel yahay ilaahay qabilisa waa wasiic kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet